السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسنا خيارتنا ملك استوى جوكتان كسود وادا برنامج كنا وعن كويكي دونا قضا بلورو كساب سندوني دا كوبادا عكتا دياد نقو عصبتا داودة فالان سبسكرايب نوصار سي شير غرا سحيب دينا لوادا اگر دمان تيم با لايك نقو دي رجلياد بدوكو مهات سنتين سيادوكو حران تيم بارتنا دوني دا عيارة هاتيوب aanu ku bilownay qodobada dhowra baan kaga hadli doonaa barnaamijku waxa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com dukaanka smartphone-ada ee Zagphone iyo SomaiP TV hadaba waxaanu ku bilaabi doonaa nadiga kubada cagta AC Milan iyo waliba wiilkeeda hadda ay doonayso ee safkeeda ka mid noqon doona bisha January sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan ee Hakim Ziyech Hakim markii uu ka imanay kooxda kubada cagta Ajax Amsterdam wuxuu ka mid ahaa xidigaha lahan weyna ee Melder isagu gaari doono laacib markaasii Chelsea aan ku ekaan doonin balse si uu sii gudbi doono horyaalka waddankaas Spain isla markaana Barcelona iyo waliba markaa naadiga Real Madrid aakhirka uu aadi doono laacib mowhibadiisa la oga markaasii isagu Melder inay gaarsiin kareyso markaas sababo ku aadan tayada uu lahaa garoon gudis wuxuu ku soo bandhigay sida markaasii Ajax loo arkay inuu ahaa door hoggaamiye ah oo kooxdaasi markaa ka tirsanaa laakiin ninkan dhowr sababood ayaa fashiliyay waydiisa kooxda kubada cagta marka Chelsea dabcan ninkan ma aha laacib leh indibaad ama waxa loo yaqaan inuu laazimo oo uu nidaamka marka maamulka u yaalay kooxdu yaala raaca dabcan waa laacib nooc ma la yiraahdo laacibinta isku dhacooda aad u badan yahay imisa jeer waad arkayseen nadiga kubada cagta ee Chelsea intii uu joogay inta ay isku dhaceen isaga iyo wali macalinkiisa heer aakhirkii Khalil Ziyech macalinka xulka qaranka Morocco isagu dartii loo ceyriyay isaga ay dhacdooyin kaleba isugu tagay laakiin asbaab kamid ay ahayd asbaabihii loo ceyriyay markaa nadiga kubada cagta markay Chelsea wiilkoodu waa sababta ugu weyn ee dilaysa waayihiisa inuusan ahayn laacib laazimaya isla markaana wax badan oo kooxda ugu talagashay wadada aan marayn ama xulka ama macnaha indibaad ma laha marka waa waxa keenay waxyaabihii fashiliyay mowhibadiisa hadda waxa leeyahay Milan buu isagu aadi doonaa waliba sheekadu bilow waa kasoo gudubtay oo wakiilkiisa aad buu markaasi hadda ugu dhow yahay baa leeyahay Milan heshiis inuu la gaaro dabcan sababta ugu weyn markaasi waxay tahay heshiiskan hadda la dadajiyo wuxuu ku qancay Graham Potter qayb inuu isaga noqon doonin yacni markii hore waxa uu ka labalabeenay baa leeyahay heshiiska inuu dhici karayo isla markaana sida hadda u buush gareynayo uma buush gareynayo suuqii ugu dambeeyay waa waxa keenay markaas hadda inuu arko mid marka wax badan aan kooxdu ku soo kordhinaynin janis maadaama uusan helaynin waliba keligii ma aha maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan xidiga waaweyn oo Chelsea ka tagi doona ama raba inay ka tagaan ku dhawaaqi doonaan sababo ku aadan nidaamka cusub iyo waliba macalinkaasi oo xidiga badan markaan u arkin waayo xidiga hadda la keenay waxa keenay Tuchel ee maaha Graham Potter runtii warka xanuunka badan ee shalay ilaa daraad la hadalhayay waxa uu ahaa warka weyn ee N'Golo Kante isagu inuu ka maqnaan doono nadiga kubada cagta marka Chelsea iyo waliba xulkiisa qaranka ee Faransiiska dabcan cid kasta oo shaqada kubada cagta mucaarad iyo muxaafad way ka murugootay marka la eego nadiga kubada cagta Chelsea wiilkeeda N'Golo Kante inuu seego mondiaalka dunida wuxuu ahaa shumac xulka qaranka waddanka Faransiiska wuxuu ahaa shumac ay wada daawanayeen ummadda Islaamka iyo qof kasta mucaarado markaasi ama muxaafad macnaha waa laga yaabaa xidigan inaa garoonka gudihiisa adigu ku nacdid laakiin banaanka mustaxiil ma soo helaysid ninkan mucaarad xaqiiqi oo ninkan kasoo horjeeda sababtoo ah waa nin aan lahayn cadowtooyo waa nin markaasi awooday inuu mideeyo ama qalbigiisa ay u midaasnaadaan cid kasta oo kubadda cagta taageerta ama xitaa dadka kubadda cagta aan taageerin marka waa wax adag adigoo laacib kubadda cagta in aad hanantid dhammaan quluubta marka kuwa kaa soo horjeeda iyo kuwa ku taageersan dabcan laacibiinta qaar ma heli karayaan xitaa kuwa taageersan kooxay u ciyaaraan kuwa taageersan xitaa ma heli karayaan quluubtooda maxaad allahay ka waran adiga in aad heshid kuwa kaa soo horjeeda iyo kuwa aanba kubadda shaqo ku lahayn inay ku taageeraan marka wiilka afcaashiisii waxyaabaha uu isagu sameynayo aa sabab uu ah markaasi in qaabka loo taageero dabcan warka xanuunka badan leh waa la xaqiijiyey qalinka uu isagu markaa mari doonaa afar bil bay noqon doontaa koobka dunida way isdeen doonaan macnaha February iyo wixii ka dambeeya baa laga yaabaa inuu isagu soo noqdo macnaha November waaba lagu jiraa November December
iyo January February aakhir kadi March ayaa la filayaa in uu u soo noqdo kooxdu طبعاً وصابت كيني سنادي مركاسي إن أي آد أوغا بغضو يشيس إني سيسو يشيس وقت دار وليبا سند صابت مركا أسيني ينواتها هذا با نادي كوبادا عاكتا جنرس أرسنال وحن روا مانتين عن كهال لو حيدي كليا أرسنال حيدي غوهو رنبا وعدارا بي سميني وقت دي وقدن بي لكن وحن روا حيدي سندي وقدن بي aha laacib aan marka lugiisu ku taagneen laacib mashaakil isagu sameeyay laacib inta uu ciyaarayo inta banaanka gudhiisa banaanki marka garoonka looga hadalhayo ay badnayd inta banaanka garoonka looga hadalhayo laacib la dareemayo markaasii tayada uu leeyahay laakiin hadana aan laga faa'iideysan kareen arteta waa ka duwan yahay laacibka hadda uu haysto dabcan marka aad aragtid waqtiyadii ugu dambeeyay ninka sida uu ciyaarayay nadiyo kubadda cagta arsenal sida marka ugu soo muuqanayay xilareedka marka aad aragtid mustawaha isagu sameynayo goolasha uu dhalinayo kulan kasta sida xaadir ugu yahay waa Granit Xhaka yani macquul maaha in kulamada intooda badan laacib la filay bishii January isagu inuu baxo ama marka suuqii kala barka xilareedka inuu baxo hadda August waxaa la tilmaamay inuu ka tagayo kooxda Roma qarkab uu saarna waa doogeedeen آخر كيما يسان دعين إشيز كحيتا هو بلودو هادالك دلوات با حيتا لغا كينين نادي وكبا داعيكتا إير روميكا كينتا لاعبكا لكن هادان واحد دار كيسا لاعب بغول إزديتن درجيز بدلي طبعا ولغو أماني لاعبكا لكن وحا إنكا بدن لغو أماني شغدا غروح دو بداني أرتهتا يساقو غبتي لاعب هادار كيسد مركا ويساقو عيارا يو إنو نغدو دور كيسا مد وير كإن بدا مركاسي وح بدا كساميني طبعا مد كواد كينتان كلاعبين كدام بيسا لاعب أود دولة سيدا بارتي وكلا وحي سيسا مركاسي إن مسوليات ديرا دا وير كيسا وكاقاتو إن بدا لاعب وير كاود ديرا دا سيني بوها لكن مركا وحروبي وعدار كيسا وير كايو آديا وح بدا بوكا سامين كريا مركا دار اكتيد من دي قدام مالها حساس كايا هلستا أيو ساقو مرول بتاقين هاي وحاسو دا وحي سيني أود ديرا دا مرول بو فرحادة اتمادو قولة يمادانا ادقناشة اتمادانا كوحدو ويدقيسا مشاكل كو يرانيا وعدار كيسا ان تاقراشي ساقو يشينيان مركا نديكو بدا عكتا جنر سارسنا الويل كا مركا ارتيتا والغو اماني وحو ساقو سامين لكن لفسديسا مسؤوليات وين بو اسكا ساري سيدي او عياري لها مركا دركتي كولمدي هده مركا سي من ليفربول إلاي سبيريس إلايو يعني مركا لأغو أرسنال كولان كي عيارتي ما يونايتد يو وليبا أستون فيلا يو فولهام كولان كي بورثموث ليستر يعني كريست يعني ما لغا ما شاكين كارو دمان كولمدي مركا ناديجي سا او متالي نيكا مركا حلياريات كان آد بالو أماني ياسيدا كلمدو معنا ولي دهي طبعا markaan ka hadlayno nadiga kubada cagta ee Manchester United iyo Liverpool Cristiano Ronaldo goorraweed intaan soo galin xalqadan waxaan aqrinayaa war weyn oo ku saabsan laacibkan inuu tagay xarunta Carrington ma aha maanta inuu toobarto sida isaa ku warantay shabakada Manchester Evening News waxay leedahay waran qurux badan waxay tilmaamaysaa laacibkan inuu tagay Carrington inuu toobarto laakiin ma aha inuu la toobarto saaxiibadiisa لأجلي إنو لطبا برتو ويلاشا دائرادا إيكو بي لباتن جيرادا واركان واقوم بولاد ووار حانون بادان ووار قلبiga جيبين ايا عيد كستو تا مركا كميدا عشاق دا كريستيانو أما دون رونالدو لاعب تاريخ وين كولي كوحدا لاعب وحب بادان بدلي حاليواد اوغيدين ناديوكو بادا عاكتي يونايتد إيو وليبا لاعبكا طبعا ناديو وحاكو الرئيسة إساق ايا بلابشا كدان waxa uu diiday inuu ciyaaro daqiiqadaha ugu dambeeya isla markaana walaas adiga laacib professional marka aad tahay sifada doonta lahaw waajibka ku yaala waxay tahay waxyaabo aadan ka tagi karin ba jira ciyaar badal lagu taagay iyo garoon badal lagu taago kasoo baxa lagu yiri iyo kooxda haday tirada ka waran aniga 6 gool 7 gool baa laga adkaanaya 7 daqiiqo maraysa ciyaarta ma dhameystiranayo ma layska yeelaya lagaama yeelayo waa qaanuun jira oo sharci ah inaad dhameystid daqiiqadahaas adigu marka laacib kooxda ka tirsan ba tahay liiska maadaama lagu soo xushay waa inaad istaagtaa bedelkiisa ka waran hadii markaasi Ten Hag uu san ciqaabi lahayn Ten Hag ciqaabtiisu wuxuu ka eegayaa laacibinta kale ee kama eegayo Cristiano kaliya hadii uu san ciqaabi lahayn bari waxa dalkaysa Martial oo sida sameeyay Antonio oo sida sameeyay Sancho oo sida sameeyay Rashford oo ka daraya yani laakiin hadda waxaan qonaysaa neefkii weynaa haddii halkaa lagu gowracayo adigu waad baqaysaa waa wax kaloo markaasi xidigaha kale cabsi gelinaya okay Cristiano nadii kubadda cagta United wuxuu ka diiday inuu ciyaaro daqiiqadahaas
ووح كان مركز سو إنه بحه يدو أمر لعنة ووح كان النادي كبد عكت يونايتد بيان صارت استمر كان يكسرته ليس كسبت هذا مركزي كحد كبد عكت يونايتد جلسي مكمل تري دونا أوكي كلن كاس كسكو لما تو برندون حتى حدقها معناه وحي مريسا حالد وابربوري علاقات دي كده حيسي كلي وإن لهلا حالكو آدن سيد اللوكالة بيحيكرو وقتيك سو آدن سيد اللوكالة تيكريا كلي أمبا فرمو يعني وحكالو انتا كبادن وفران مجران ووحكيني مركاسي آدن اللي رادو سيد اللوكالة أما انجلي كرا أو اللوكالة دمان كريا ناديوكو بادا عكت يونايتد إلا جنوري وإن رادي ساحال أما سوليشن كو آدوا يوالا بحيا بريك بال آدية كوبك دوني دال آدية marka solution kaas baa hada laga shaqeynaya sidii laacibkan isugu jirno uu ku bixila hada su'aashu waxay tahay yaa mudan oo hada uu aadi karaya real madrid isaga iyo barez waa dabiye bazin barcelona iska ba hilman dabcan juventus ma bash abi sheegin milan mudda tabar uma hayso dabcan horto naadiyo dhowr baa jira waxa laga yaaba laba naadi un baa arkaa ani saddex naadi un baa arkaa bayern munich horaan uu kugu sheegay roma oo hadda jirto sabab ku aadan macallinkiisii hore ee Jose Mourinho iyo cilaaqada caatifiga ay ka dhaxaysay laakiin Roma ma aha kooxdii markaa hoogana isagu daneenay Chelsea Bayern iyo waliba markaasi kooxda kale ee caanka ee Roma marka adigu kooxday baa ku dari lahayd nadii kubadda cagta ee Barcelona markaan ka hadleyno xaaladood waxa daragtay wax darab ay sameeyay Barcelona 10 bay dhigtay waa laga yaabay kooxdii waxa daragteen markaasii cagaarkii wixii qalalnaa isku darsanayso samarkana kooxda 9 daqiiqo 8 daqiiqo kaga taqalustay kooxdii Villarreal ee loo fadhiyo loo dhafray markaas bay kulankii dhamaabay naga qaribeenba anaga wax xoogan markii hore dhahna waa loo fariisanay ama kuwaas ma aragtay daawashadiisu macna ay sameeyneysa maxay yareen waa ka taqaluseenba kooxdii dhamaaydba haato kuna Villarreal ku hoosaysa laakiin Villarreal waxa ka mid ah kuwa ugu adag horyaalka marka aad fiirisaan sanadii ugu dambeeyay eeg yani had difaaciyan xaalad sidoo kale horta naadiga kubadda cagta Barcelona hal mid ku fiicnayd xaalay wuxuu ku fiicnayd Garcia inkeedka ay fariisiyaan sababtu waa qaladaadkiisu bil jumla xaalad waxa darkeysan yani marka Alonso waa nugahay laguma xukumi karo laakiin xidiga badan bay raadinaysa Barcelona bisha January ama xitaa xilareedka hada wiilkii Inago Simeone kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ميلان سكرينير لابد الدفاع بين رادينيسا يعني نيكان بيكي ولالكيس وواحد كلاه هذا مركز عن كشيء ما جرانيو نيكيري غارسيا قلادات كيس بالوادسية بيلد أب كبد وادسية لكن قلادات كذا عيوا در كيسين كوحدن أو ربط عيار تين سكسو جدو يو قلادات رجورا كاني كل جينا ما بين معنا بين ككل جينا هنا هبين نبض ما در كيسين وقلادات سداس وقلي مركز نادي كبد عقته إبرشون وحكو في عنده حكم إزبدل كيس ميسي نيكي كوندي جانس لسيي نيكي غارسيا جانس لسيي نيكي رافينيو اسغونا ماركا كيت كلا غليي نيكي ماركاسي اها بوسكيت سو كيت كلا عبسي شاحدو كوسو غلا حدو كوسو غلو كولانكا ماركاسي اني غو نوخان ديلا رافينيا اما دمبيلا دينا عاسي ميد كين سببتو لبدبا هدي لبدبا ماركاسي ميد لعيارسيو فاتي وا دقاقيا و اسفهميان اسغا اي وليبا ماركاسي نيكا كلا ها لكن ماركان وهي خوغا ساري دونتا باير اما كوخدا كلا لعياري سيدا dina afati uu ka ciyaarayo waayo ma dhaqaaqayo Ferran Torres oo dhinacan dibac waa isku dayay laakiin asalka dhinaca midigta kama ciyaari karo dhinaca midigta kama ciyaaro walaal aad lugta bidixda ka ciyaaraya ayaa ku fiican sida markaasii Ravinia iyo waliba ninkii kale ee Dembele adigu maxay kula tahay